wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Mahdi Cismaan Buuri oo soo gaadhay magaalada Cirgab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ku wareejiyay qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga coronavirus. Waxaan ugu horreynba goobtii loogu wareejinayay qalabkaasi ka hadlay isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, agaasimaha cusbitaalka degmada Cirgabo, maayirka degmada Cirgabo iyo badhsab ku-xigeenka gobolka Sanaag, iyagoo dhammaantoodba uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliland qalabkan ay soo gaarsiiyeen magaalada Cirgabo. Waxay ahayd wax yar oo kooban oo markiiba waxay noqotay inaan shaqaalihii weynihii wax ku filan waayey. Mahad celinaynaa dhulka oo adag oo duruufo xagga roob badanna ay da-een. Haddana safarka intaa leeg ee halka ku timi mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu noo yahay waa ka mahadcelin iyo niyad haddii alla ka dhigo. Ka gobol ahaan sidoo agaasimuhu ka dhawaajiyey kolle waxaa laga yaabaa marka la eegayo xagga Soomaaliland koonaan u xignaa, laakiinse marka dhinaca kale laga eego dalka imjaarka nahay Soomaaliya laftiisa kaysas badan ayaa lagu sheegaa, dadkuna waxay isku dayaan inay ka imaadaan xaggan xagga soo galaan. Marka waxaa laga yaabaa inaan isu aragno in khatartu marba marka ka dambaysa xaggan ay nagaga iman karto, iyadoo checkpointyadii iyo goobaha la diyaariyey haddana insha allah inagoo ilaahay ka kaashanaynaa waa ka diyaar garoobaynaa. Wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan iyo Faisal Badhaaro isna hay'adda SDF ah oo alaabtan inoo siday, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, waajib saaran baa gudateen, waana sugaynay wasaaradda waa ka filaynay. Intaanu sii qaban karayna waa sii qabannay, inta dheeraadkaana wasaaradda kulleyba waa ka wada xidhiidhaynay. Dee waa taa insha allahu maanta waxaanu waa iska taariikh, meel fog baan anagu degannahay. Marka laga sheekeynayo xuduudada wax la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya iyo dhinacaasuba laga sheekeeyay Jabuuti, annaga nafsadeed xad baan ku naalla, weli xad fog baan ku naalla. Dee waxaanu jaarannahay dowlad kale oo Soomaaliya ah, insha allah waanu isu furannay weliba. Socodkayguna aad far badan yahay, iyagana ilaahay ka nijeeyo, annagana ilaahay naga nijeeyo dhammaanteen. Boqolkiiba boqol soo dhawow gobolkaaga weeye, qalbi fure baan kugu soo dhaweynaa wasiir. Intaa ka bacdi ilaahay baynu ka baryaynaa xanuunkaa la sheegay ee adduunka oo dhan safarka ah in ilaahay naga hayo. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa ku wareejiyay maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag qalabkii loo asteeyey in lagaga hortago xanuunka COVID-19. Kaa dambana waa 20 feet. Kolka waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo maxay ahayd medical instrument uu leeyahay gobolkan dhakhtarkan Cirgabo iyo dee gobolkuba. Runtii dee waxa weeyaan muxuu ahaa baahiyihiina asagoo jooga dee xafiiskiisa wuu ogyahay, oo dee waa mas-uulka qaranka dhan oo uu ogyahay nin waliba meeshu joogo iyo baahidiisa. Anigana wuxuu ii soo raaciyey inaan soo madax taabto oo xogaha kale dee aad haysaan iyo wixii aad goconaysaanba aad ii sii dhiibtaan hadday jiraan, oo dee dabataana aan gudbiyo. waxa weeyaan muxuu ahaa, waana dareemi kartaan dadaalka gobolka loo galay. waxa weeyaan burco iminka waxaa la keenayaa muxuu ahaa bahalkii lagu baadhayay caabuqa coronaviruska Hargeysa mid baa la dhigay. kolkaakaas wuxuu ka shaqeynayaa gobollada galbeedka. Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Cirgabo.